محمد فرماجو تتكيس وحو كحيري قدو دور شقل مكرتين ولي وحاس لو مباهنا ضدك هاو حروب موسى صودي او ويري فرماجو يكو حديسا انين دعاي يو ايدي دومين ايو يري موسى صودي الحو سراتر موسى صودي الحو او ورياشا كلها اللي حروت قدقة دورشادة افيد كدي مركي لسي شهادة ايا كهالي حالة عاكرين اي دالتك اساقو خوار كو قادي مدهوناها صوماريا يكو حديسا موسى صودي ايا شاعة كقادي ان فرماجو يوفهاد اي رباتيان dadk Soomaaliyeed xitaa dadkoodii u dhawaa isagoo tusaale u soo qaatay gobolka Gedo dadka hadda la sheeganayo nin walba dadka ka sheeganayo wuxuu ugu daray yahay reeraha ka aglashay ninka la yiraahdo Fahad Ciidisa uma noola aween nimankii odayaasha ahaa ee siyaasiinta oo Maxamed Farmaajo dadkiisa wuxuu ku xayiray Gedo doorasho galay makartiin ayuu leeyahay waxaasi looma baahna dadka xurubo ayuu yiri salaatar muuse suudiye raxo sidoo kale wuxuu fariin u diray madaxweynaha dowlad goboleedka koonfur galbeed cabdi xasiis laftagreen oo ku xiran fila Soomaaliya wuxuuna ugu baaqay in magaalada muqdisho u soo diro xilibanada lagu soo doortay baydhabo iyo baraawe dhalinyarada waxaan leeyahay mustaqbalka idinka iska leh ama ciidan noqda ama saraakiil noqda nin tagayo yuu idin la tagin nin dacay yuu idin dhumin ayuu yiri hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo haatan meel xun ay gaartay xaaladda dalka isla markaana uu u sii laba kacleeyay khilaafka ka taagan hanaanka doorashada dalka Soomaaliya alxamdulilaahi rabbil caalamiin binasta'iinu calaa umuuri dunyaa waddiin wasallahu calaa sayyidina maxamedi wacalaa alihi wasaxaabihi waasxaabihi wasalim ilaaha mahadle anigoo fayow shahaadii waa jiran yahay waa dhintay waa maqan yahay xuu qaado waaye waxaa soo dhan bal inay maanta yihiin un shahaadii qaatay warqaddi aan qaatay waa ilaahay mahadiis waxaana aad u rajaynayaa dalkan hadii goor doorasho xor iyo xalaala inay ka dhacdo cid walba waa laas tartamaa tartanka haddii loogu adkaado inay ogolaato waqtigeeda haddou dhaco inay doorasho aado inayna isku dayin iyada wax danaheysa inay dadka isku layso sababtoo dadka uu dagaal gelihay wiilow dhala maahan qofii rabta dagaal hantida uu ku dagaal gelayan hantio tabcan maahan qofte dagaal rabto oo qof walboo rabto doorasho in lagu kala baxaal la doonaa inta kalena dhalinyaradana waxaan leenahay mustaqbalka idinkaa iskale ama ciyada naqda ama saraakiil sare naqda ama hayihi dhalinyaro kaloo aqoonyahana naqda mustaqbalka idinkaale nin tegaayo idin la tegin nin dhacay yuu idin dhuminin dadkana waxaa la fiiriyaa sida ay yihiin ninka la yidhaaho dadka hadda laga sheeganayo nin walba dadka ka sheeganaya wuxuu uga daran yahay reeraha uu ka dhashay ninka la yidhaaho Fahad ciddiisa uma noola aween nimankii odayaasha ahaayo oo siyaasiyiinta ayuu kuisahay maxamed farmaajo dadkiisa wuxuu ku xayiray gedo doorasho geli ma kartiin uu leeyahay waxaas looma baahna dadka hab xuroobo nin saaxiibkayana bay dhabooyaan leegatiganana idin soo saaro dadka dhow waaya asagana ka waantoobo dadka soo diro asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu bismillaahi raxmaani raxiim magacaygu waa cilmaan cabdishiin maxamed cidi waxaan ku faraxsanahay maanta oo ah 5-ta bisha 4 2022 inaan qaatay shahaadadii rasmiga ahayd kamid noqoshada kuraa shacabka kadib doorashadii ka dhacday ee deegaan doorashada tusal
يعني بسمايو وعارمتي مانتا بسوكاري طريق دير ومدى دير بسو سعودي توران طريق فرابضان يو طريقية كالتوان ونفضان ووصو مري مانتا اي كسرطو كبكبدي وآه إن الدوان ندي للدوان جليو فبعدنا اي سطقان وفي حوله قرن يغري لنا اي قبطان طبعا انت اللي منا الله صورنا ما يشتريدونه ما صوص على سيدة في الله ينهدو انا رجيني نيني فروضاتو الدوان ندرك وحا غري على مسؤولية حلوس وانا بجرى حالة ذلك وانا رجنا ساك وحالة سنجرى حيوك ومجرى ذا مستعب رافية وحاسو دان عدي حلوكين الهي بحلوكين كرام لكن وحال غرب اقولها شعبكين وحال خيرو iyo adal kasta oo wada jira ayay maadaan bukaan wadanka sabta bixinka wadanka sabta bixinka u baahan yahay anagana waxaan naga ku aanay inaan sabta bixintaas dooka ku leenaa dadada hadii alle yiraahdana wadanka waxa ka dhici doona isbeddel taaban karo oo saameyn doona siyaasada kala duwan saameyn doona hadii alle yiraahdo gudoomiyuhu waa mahadsan yahay ra'iisul wasaaru waa mahadsan yahay waxaana rajaynaynaa dadka doorashooyinka gobolka doorashooyinkooda dabcan in la xaliyo Soomaali mu kala maran waxa soo taba shaqada la fariisto wixii markaas dib ay jiraan la xaliyo wada ogol iyo wada socod wax oo qabo wada dabcan badci ka socod gaar ah oo ay ku xayirnaan karto hawl ama ay u istaagnaan karto day taba shaqada taba shaqada wada xaliyo hawshu waa socod ya wada gada garanti say la ilaaliyo si fiican oo socdaan anaguna waa rajaynaynaa inaan ka bedeli doono hadii la ilaamo maalmaha soo socda aad u